inna lillahi wa inna ilayhi raji'un madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacabiga Soomaaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya golaha guurtida golaha wakiilada bahda fanka iyo suugaanta waxgaradka waayeel qoysaska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay allah u naxariistay marxuum xildhibaan jaamac faarax axmed jaamac riyo oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 29kii bishii 7/2018 caasimadda Soomaaliland ee hargeysa waxa madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey xubin firfircoon oo ka baxday golaha guurtida Soomaaliland iyo bahda fanka iyo suugaanta oo marxuumku ka tirsanaan intaanu ka mid noqon xubnaha golaha guurtida Soomaaliland oo uu hadda ka mid ahaa waxaanu marxuumku kaalin muhiima ka soo qaatay dibudiskii iyo nabadayntii beelaha Soomaaliland ku wada dhaqan isagoo suugaan iyo wacyigelin kaga qayb qaatay wada noolaanshaha shacabiga Soomaaliland waxaanu marxuumku caan ka ahaa dhammaan dhulka Soomaalidu degto madaxweynuhu waxa uu marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo golaha guurtida golaha wakiilada bahda fanka iyo suugaanta waxgaradka waayeelka aqoonyahan qoysaska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee ka baxayna samiriyo iimaan saadiq allah ka siiyo ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed daahir nuux nasabka tv ga badda cas 24 tv hargeysa